kani waa raadiyo telefishinka City xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Aniga waxaan ahay Maxamuud Daacad. Qodobada warka raadiyaha ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: xildhibaanada golaha shacabka waa meel mariyay hindi sharciyadka baaritaanka beeraha Soomaaliyeed; taliska booliska Jawhar oo ka warbixiyay doorashooyinkii halkaas ka dhacay; madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay shaqaaqa ka dhacday garoonka ciyaaradaha ee Hargeysa; ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya oo ku baaqay in la sii wado hawlahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland; kulan looga hadlayay qoondada haweenka oo ka dhacay Jawhar; iyo shaqaale wasaaradeed oo ka qayb galay oo la isxilqaan. Kuwaasina waxay ahaayeen qodobada warka raadiyo telefishinka City haatan isagoo dhammaystiran. Taliska magaalada Jawhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa ka warbixiyay doorashooyinkii halkaas ka dhacay. Cabdimaajid Yare ayaa sii dheereynaya. Taliyaha ciidanka booliska Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jawhar, ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay magaalada. Taliyaha saldhigga booliska degmada Jawhar ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa sheegay in si nabadgelyaha ay ku soo dhammaatay doorashada maamulka Hirshabeelle ka dhacday. Qaabkii magaaladan doorashada uga dhacday, dadka sidii loogu soo dhaweeyey, ciidamada amniga howlaha ay qabteen, maamulka gobolka iyo kan degmada mas-uuliyiinta dhammaan, bahda saxaafadda. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxaan leenahay waxaan soo dhaweeyeynaa qaabkii yacni maaragtay doorashadan u dhacday. Dadka amniga ka ilaalinaya ciidamada waxaan u mahadcelinayaa ciidamada u taagnay habeen iyo maalin, leyla wa nahaaran, inay suuro gasho doorashadan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo yacni sida laysugu howlay iyo sida fudud oo Ilaahay qadartiis ay noogu dhammaatay. Marka hore, Ilaahay yaa mahadleh. Marka labaad, ummaddan Soomaaliyeed ee reer Jawhar aan yacni u mahadcelinayaa wanaagga badan ay sameeyeen. Waxaan leeyahay aad aad umahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinayaa hawsha wanaagsan ee aad nala qabateen. Waxaa kaloo idinkaga mahadcelinayaa oo yacni idinka raalligelinayaa dhibaatada dhacday, culaysyada xoogaa yimid xagga amniga ku saabsanay, oo waxaad la kulanteen culaysyo badan, aad la kulanteen, waxaad la kulanteen jidad xiran, aad la kulanteen, waxaad la kulanteen ciidamo kala duwan yacni maaragtay xoogaa howlo amni sugayay. Marka aadan idinku mahadcelinayaa mar labaad, mar saddexaad, arrintaasna waa idinka raalligelinayaa daatiin dadka reer Jawhar. Dal waxaad tihiin yacni maaragtay ummaddan soo dhaweyn wanaagsan, jecel dadkooda iyo horumarkooda, yacni wanaaggaa samaysayna aadan idinkaga mahadcelinayaa. Ummaddan Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa inay nabadgelyadooda iyagu ilaashadaan, ciidamadana gacana idin siinayaan maahane, waxba ma qaban karaan haddaanu shacabku la shaqayn. Mar labaad, mar saddexaad, waa idin mahadcelinayaa dhammaan ciidamada qalabka sidani, waan u mahadcelinayaa hawsha ay qabteen oo baaxadda laheeday oo ku dhammaatay muddada gaaban. Marka aad umahadsantihiin, mahad idinka gaarto, hadday tahay saraakiil, hadday tahay ciidan, hadday tahay yacni maaragtay shacab, dhallinyaro, saxafad, yacni kullu looma kala harin. Cabdimaajid Yara Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in la sii wado wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland. Cabdicasiis Heekel ayaa noo sii anbaqaaday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Maxamed Xirsi ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay midaynta labada gobolka ee Waqooyi iyo Koonfur. Waxa uu sheegay in Soomaaliland iyo Soomaaliya ay yihiin labo gobol oo isku baahan, waxaana uu sheegay in ay jiraan madmadow ka dhex jira labada dhinac. Soomaaliya waxa ay ka unkantay Soomaaliland oo isticmaalka Ingiriiska ku xorowday iyo Soomaaliyadii uu xukumi jiray Talyaanigu ayaa isu yimi oo ay ka abuurantay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Midnimada hadda laga hadlayo, aynu ka hadlayno, waxay ku soo noqon kartaa labadaasoo isu yimaada two state solution lagu dhaqo, miiska lasoo wada fadhiisto, midnimo ay raalli iskaga yihiin ay ku midoobaan bay ku iman kartaa. Si kaloo ay ugu iman kartaa ma jirto. Maanta waxaan aaminsanay inteenana buddhigu ah oo loo baahan yahay fikirka iyo inaynu innagu aynu matalo macnaha fikirka noocaasoo kale ah, laakiin ma dhammaystirmayso ilaa ay labadaasi state ee Soomaaliya ay ka koobnayd ilaa ay isu yimaadaan oo ay midnimo dhab ah oo walaaltinimo isugu yimaadaan, ma dhammaystirmayso. Cabdilcasiis Haykal, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho.
madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warbixiyay shaqada ka dhacday garoonka ciyaaraha ee Hargeysa. Umar Guux ayaa sii ambaqaadaya. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer shaqo ah ku tagay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo ay si habsami leh uga socdaan ciyaaraha gobolada Soomaaliland iyo xarumo kale oo ay dawladdu leedahay, kuwaas oo uu kuurgalay hannaanka shaqo ee ka socda. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu u duceeyay dhammaanba ciidamadii iyo taageerayaashii kala dubanaa ee ku waxyeeloobay shaqaaqadii shalay dhexmartay gobolada Hawd iyo Dadmareed, waxaana uu fariin u diray bahda meediyaha oo uu sheegay in ay faafinayaan warar aanan ka jirin garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Waxaan aad ayuu xumaan shalay toolay intii ay dhacday. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dadkii ku dhaawacmay ee dhaawac ka soo gaaray inuu caafimaad sare ahaan inoo siiyo oo Ilaahay inoo bogsiiyo. Waxa kale oo duceynaa Sultan Umar oo xanuunsanaya oo baryaan baa xanuunay, isagana Ilaahay inuu caafimaad sare ahaan siiyo oo Sultan Salaadin Taawar salaad ka mid. Halka fariintaynu dirnaa waxa weeye anu sharci ciyaarta waa daawanahay. Waxaan ka xumahay labada siin ciyaaray haddii sida aan qaska arin naga imanin inay noqon lahaayeen oo aan hubo in tiimo caalami ah haddii Alla yidhaahdo waa ceeb. Waxyaalaha qaarkood ee kan idaacadaha ay la boobayaan ka idaacadda soo deenaya fidna aan jirin inuu kala dambi galay ee ummad dhan iyo dad dhan oo ciyaara oo shaqeynaya oo wada waayeela waxaa jira ka dhex abuuray cid baa xadidan cid baa waxa waa halkan waxaan ugu jiraa taamujiyo cid dadkoo dhan ciyaaraha waa la dhaarsiyay dadkoo dhan su'aal la waadaafacaya. Marka waxaan leeyahay qolada media balaadhay faafinaya naga daayaan ee dadka balaa ku dhex abuuray ciyaaruhu waa soconayaan. Maanta waa la ciyaarayaa, caruur way xanaaqi kartaa, cayuro caruur waxay tuurtuuri kartaa, waa dhalinyaraya cudurka waa waxaanu qaban karo. Mana jirto wax lagu kharqalo orod galay dalka jirta iyad wax wanaagsan war adduunkoo dhan inay yaro xanaaqi iyo ciyaaraya cadfada waa laleeyahay. Taana ciidamo ku filan iyo dadku filan oo waanaya waa leenahay. Dalkoo nabadgelyo ku soconaya, ciyaaro nabadgelyo ku dhammaanaya waa la bilaabayaa, waa la sii wadayaa weliba. Cumar Guux, Raadiyo TV Gazette, Muqdisho. Kulan looga hadlayo qoondada haweenka ayaa ka dhacay magaalada Jawhari caasimadda maamulka Hirshabeelle. Wariyaha halkaasi inooga soo waramay Sultan ayaa warbixintan Jawhari nooga soo diray. Kulan u dhexeeyay mas'uuliyiin wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda dhexe iyo Hirshabeelle iyo waxgarad ka soo jeeda Hirshabeelle ayaa ka dhacay magaalada Jawhari ee xarunta maamulkaasi. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay sidii haweenka ay u heli lahaayeen qoondada ay ku leeyihiin baarlamaanka dhexe ee Soomaaliya. Waxgaradkii kulanka ka soo qayb galay ayaa garab istaag u muujiyay haweenka Soomaaliyeed. Laakiin shaqooyinka hadda waxa wado soddonkan sano oo waddanka burburka oo ka jira waa gabdho. Waxaan leenahay xuquuqdooda waa waajibaad saaran ragga. Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka Sacdiyo Maxamed Nuur, xildhibaanaad Faadumo Faarax iyo Farxiyo Maxamuud ayaa iyaguna kulankii ka hadlay. Baahida badan ama danaha badan ee aan gabar ahaan ama haween ahaan aan ka leenahay iyo wixii hiil ahoon idinka rabno kulley Hirshabeelle ka muuqataa odayaasha dhaqanka haddii gabdhaha u hiiliyeen iyo haddii kale. Haddii siyaasadda noogala hormaray soddonkii sano gabdhaha Soomaaliyeed ku mashquulsanaa reerka say u badbaadiyaan oo odayaalka meelaha qoyan galeen hadda waa soo jeesanay. Ilmaada riyaal waxaan rabnaa annagoo wasaaraddii la socona haweenka ee federaalka maxaa idinka rabnaa maxaa waaye 30% inaad adkaysaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa soo gabagabeeyay kulanka. Marka odayaalow maxaad ka codsanaynaa mar kastaba inaad nala garab taagnaataan hoo iyo hiil. Hoo iyo hiil maxaa waaye nacam jeebkiina wax naga siin ma ahane nacam qalinkiina gabdhaha la garab taagnaataan. Salmaan Samow, Sultan Silsilo, Raadiyo Haye TV-ga City, magaalada Jawhar. Qaybii dhexe warka Raadiyo Telefishinka City ayaan ku gudi jirnaa iminkana Muqdisho. Kulan looga hadlayo Olle Isxiil Khan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Cabdi Casiis Heekal mar labaad hanoo sii ambaqaada. Shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kaltanka Olaah Islaqaan oo lagu dhisay xurmaha dowladda ee burburay haddana ka socda gudiga hooyo baxsan ee kas hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya
ayaa ka hadlay waxaana uu sheegay inay meelo ay ka soo qayb galeen oo la hansana waday doonaan iyo guriga hooyooyinka ee guriga hadda loo bixiyay guriga Seyna Baxsan ee runtii wasaaradda dhalinyarada isboortiga waxay muddo dheer ka soo qayb qaadatay islaqaan wajidiisii badnaa ilaa 15 wajii ka wakiil 16aad oo wali qaybtiisa labaad ah runtii waxa weeyaan barnaamijkan waa barnaamij loo bogay oo muddo 2 sano soo socday iyo bil tiyaatarka lagu soo dhisay madxafka lagu soo dhisay intaasna ay dhisaayeen shaqaalaha rayidka dawladda runtii waxa weeyaan waa barnaamij oo fikraddiisa lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farbaajo runtii waxa weeyaan waa barnaamij dalkaaga inaad dhisatid ay waajib ka tahay marka anaga waxaan ka midnahay shaqaalaha rayidka wasaaradda dhalinyarada isboortiga anoo ku hadlaya magaca wasiirada iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha waxaan diyaar u nahay in aan shaqeyno had iyo jeer barnaamijyadan dalkaaga in lagu dhiso Cabdicasiis Cabdiraxmaan Haykal Raadiyaha iyo Telefishinka City magaalada Muqdisho warka Raadiyaha Telefishinka City halkan ayaan ku soo afmeerinaa warka waxayna la socodsiinaya anigoo daacad ah halka kaamirada farsamada iga qaabeynaya saaxiibkii Cabdimaajid Yare warkaan warkiisa xiga sida ayuu isma dhaafnaa